Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa anagu ah team Zakiya Qurux. Maanta waxa idin wadnaa public crime. Waxa waaye umadan soo dhigi rabnaa ma fahamtay. Marka waa inaan nu socotiin ana iyo ninkan malas kabi doonaa. Wax maana isku dafi doonaa. Malis diri doonaa. Allah wa ala xitaa daacniina wax nagu soo gaalaya. Waa asxaabteena aad baan idin jecelnaa mar walba waxaa nafteena u haligeena. Waa dartiin asxaabta. Insha Allah aan idinka aragno sidaad videoga aad u shergare doontaan leega, commentiga, wax walba insha Allah iyo dalabaadka aad jeceshiin in la soo sameeyo.
No.